dhaqnaa jirta oo ahaa inay isbeddelka aadanaha dhan uu ku salaysan yahay ay sameeyaan si joogto ah oo doorashooyin dalka iyo dadkaba isku xidhag ay qabsadaan oo madaxda meesha ka soo baxdo mid la aqoonsan yahay ay noqoto oo ay noqoto mid loo hoggaansan yahay oo mid aan la garab taagnayn aan la garab qaylinayn ay noqoto ayaa waxaa galaya mugdi aad u culus mugdigaas sidii looga bixin lahaa ayaa madashu u aasaasantay mugdigaas waxa uu ku yimid dastuurku waa weel siyaasadeed qaabiyo hannaanka xukunka dastuurkaasi marka uu meesha ka baxo hab loo qaabiyo lama yaqaano nidaamka siyaasadeed sida uu isla shaqaynayaan lama yaqaano dhexdiisa waa ka qarxi kariyaa aqoonsiga waa uu weyn kariyaa mashaakilaad badan ayaa imaan karaan isbeddelkii dastuurka lagu samaynayay ayaa waxa uu noqday mid gebi ahaanba meesha ka saaraya ficil ahaan haddii la yidhaahdo in wixii soomaaliya ay ku soo caanamaali jirtay xukunka markay isbeddelka ku samaynayaan ay uga sameeyaan iyagoo kalsooni badan qabo og in wax kasta ka dhalan karaan oo cid soomaali ka mida la dooranayo laakiin meeshay aadayso hadba qofka ilaahay calaf u geliyo sida ugu dadaalo sida loola dadaalo sida loogu qanacsanyaa ku salaysnaa ayaa waxay noqotay mid hadda meesha ka sii baxaysa marka arrinkaas in laga joogo oo dastuurkaas meeshii laga soo bedelay qaanuunadii ku lagu saleeyey hay-adihii loo kordhisay intuu ay meesha ka baxaan markii runtii aan meelo badan ka fiirin waxaa noo soo baxday madaxweynuhu inuu dastuurka ka aamin baxay yaqaano oo uu ka aamin baxay muxuu uga aamin baxay wuxuu hubiyey oo xaqiiqsaday in dastuurka kani uu leeyahay hal sifo oo maanta aan anfacaynin laakiin shalayta anfacaysa maxay tahay dastuurka sida uu yahay haddii loo raaco oo sharciga doorashooyinka sida uu yahay loo qaado waxaa u soo baxda oo runtiisna ah in qof kastoo soomaaliya uu meeshaas ka soo bixi karo qofka joogana aanu damaanad u haysan inuu joogi doono sidaas daraaddeed dastuurka waxaa laga shaqeeyey inuu noqdo mid hal dhan u adeega qaanuunka lagu salayna hal dhan u adeego qofka xukunka jooga markaasna ou noqdo oo madaxweyne hadda joogo qof ishubo markuu doorashada aadaa oo dadka kale meelahay ka soo geli lahaayeen ama meelihii wax iska bedeli lahaa meesha laga saaro taas ayaa waxay noqoto marka mid u baahan in wax laga qabto oo maaragtay aad iyo aad runtii arrin soomaalida khatar gelin kara ah wuxuu khatar ku gelin karaa isbeddelka waxaan idhi waa calaamad aadanuhu uu leeyahay ama nolosha cidlaa ku salaysan isbeddelka siyaasadda markuu nabad iyo doorashooyin iyo si degan iyo uu ku yimaadana faa'iido iyo wanaaga ka dhasho haddii jidkaas laga xirna jidad kale oo aan la garanayn ayaa meesha ka dhalan karo oo maaragtay waxaan fiicnayn baa ka imaan karo intaas waxaa ka sii gadisneed qof kasto oo madaxweynenimo soomaaliya loo doorto waajibaad ayaa dastuurku saaraya ballanqaadyo ayuu leeyahay shaqooyin inuu qabanayo inuu sheegana waa leeyahay waajibaadkaas iyo shaqooyinka ou meesha ka sheego ama dastuurka uu qoran uu ka shaqayn doono kuma jirto inuu ka shaqeeyo sida dib loogu soo dooran lahaa laakiin hadda xilligii tagay waxaa muuqato in waqtigii ugu badnaa la geliyey sidii lagu soo noqon lahaa heshiisyo siyaasadeed oon maangalahayn la sameeyey maamullo waqtigii ka dhammaaday loo kordhiyey si aan sharciguna oggolayn dastuurka oggolayn tanaasulaad badan oo xoolo leh oo xilo leh oo meesha ay mudnaayeen aan la marin si loo meel mariyo wax ka beddelka dastuurka hay-ado la dhiso si aan dastuurka waafaqsanayn waxaasoo idilna waxaa lagu salaynaa oo looga shaqaynaa hal shaqo oo aan waajibaadka ku jirin oon ballanqaadka ku jirin oo soomaalida midday xiisaynaysa aan ahayn oo ah dib u doorasho marka taasna waxaan rabnay inaan idhaahdo madaxweynaha qofkii calaf ilaahay u geliya ayaa imaanayo arrinkaasa ka shaqaynin haddii aad ka shaqaydana shaqadaas hadda meesha ka saar intaas waxaa sii raaca madaxweyne xasan sheekh maxamuud oon saaxiibo la soo shaqeeyey aan nahay waa qof aad iyo aad dadka soomaalidu ay u darajeeyeen oo ay u sharfeen si aanay muwaadin soomaaliyeed oon madaxweyne xasan ahayn oo ay u sharfeen aysan jirin 2 jeeruu sanduuq dhigtay labadiiba codaa loogu sheego mar waa loo diiday mar waa la siiyey mar waa ka diideen mar labaaday ugu soo celiyeen waa qofka kaliya ee 2 jeer
soomaalidu ay ku sharaftay waxa ugu qaalisan ay qof ku sharafto xukunka Soomaaliya ah waxaan ka baqaynaa Soomaalida saa u sharaftay inay ka dhaxasho kala go'go burbur iyo waxyaabo aan fiicnayn marka fariinta aan u diraynaa waxay tahay Soomaaliya siday kuugu listay madaxweynuhu ugu soo hambay hadday 2 jeer ku sharaftay bulshadii oo baarlamaan Soomaaliyeed oo labadaba adigu aadan soo xulin ay xukunka ku siiyeen Soomaaliya ka aamin bixin wax doortaha baarlamaanka ka aamin bixin mudanaha baarlamaanka ka aamin bixin shaqooyinka aad qabatay ha ku qaldanaadaan ha ku saxnaadaan ha ka aamin bixin oo ha u qaadanin inay yihiin kuwa aan marnaba lagu aamin oo mar dambe aan lagu dooranayn nin wax suugi jiray baa tahay waxa la rabaa amalkaaga aad 4 sano ka shaqaysay amba wiish wuxuu noqonayaa inta ku yimaado kursiga ka dajiyo amba wuxuu noqonayaa mid markaad geeskiisa fadhiisid kursiga kugu soo celiyo Soomaalidaada aamin shaqaad qabatay aamin way ku sharfeen hadayicin jaranjarada aad ku kortay inaad jajabiso ka shaqaynin dastuurku ayab ma lahayn oo waa midkan madaxweynaha 2 jeer ku noqotay asagana aamin yaan la dayicin yaan la kala tuurin isku haayay qaranka u ahaay madaxweynaha waxaan leenahay dastuurka bedelaada hal group ay ka bedelay halka xisbiyo hadda madaxweynaha u dhiso madaxweynaha adagu u yahay ayaa dastuurka wax ka bedelay baarlamaanka ku jiraan maamul goboleedaha joogaan dadka isu bahays ayaa dastuurka bedelay dastuurna waa heshiis bulsho marka fariintaasna waa dhaxmar siinaynay aad iyo aad u mahadsantiin su'aaluhu waa furan yihiin soo dhawaada